Soomaali baan nahay calankaygu waa cawaale Soomaali baan nahay meel walba aan tagana siyaasadeedaan gilgilaa dhaqaalaheedaan gilgilaa wadankaasaan la wareega Soomaali baan ahay san ku neeflahan u sameeyaa ku noqonaysa adigoo shalay imaaday inaad dalkeeda siyaasadeeda aad saameyn ku yeelato dhaqaalaheeda aad saameyn ku yeelato in dalkeeda aad saameynta le aad ku yeelato ma jirto cid raali ka noqonayso siyaasiyiinta Soomaalidu siyaasadda dibadda kama hadlaan laamiya siyaasadda dibadda inay ka hadlaan sidaa inoo dhigay mar walba qabsanaya oo lidaanta ka musho waa siyaasiyiinta madaxweyne ma badid dalkaasi madaxweyne ma lahan how is that possible inaad ka aaminsato waxa soo kale nabadii saaxiibayaal maalmihii la soo dhaafay waxa aad loo magacaayay Soomaalida sidii inay dal la wareegeen oo kale ama dal ay ku duuleen oo ay qabsadeen dad badan oo Soomaali waxay moodayaan in Soomaalida loo haysto dambiyo ay galeen ama waxyaabo lacagaha ay dhaceen iyo waxaas in loo haysto laakiin sheekadu sidaas way ka weyn tahay Soomaalidu reality markii loo fiiriyo waxa loo haystaa waxa dalkeena u soo degtay waa saameyn ugu yeelateen waa dagaalaha saameyn ugu yeelateen waa siyaasadda saameyn ugu yeelateen oo dalkeena ma waxa rabtaan inaad dalkeena xukuntaan qofkii aqli leh wuu fahmi karaa reality-ga laakiin si siyaasaddaasi ama dalkaasi lagaaga celiyo waxa lagu sameeyaa propaganda iyo beeno badan oo adigu lagu controlo waxa loo baahan yahay inaynu midda horta aan fahno had Soomaali badan baa arkay dhahay Soomaalidu dambiyo badan bay America ka sameeyeen waxyaabo badan bay xadeen no Soomaalidu runtii America saameyn aad iyo aad weyn ay ku yeesheen xitaa America oo ma ahan wadamo badan oo Africa ay ka mid yihiin iyo wadamada Europe ay ka mid yihiin baa Soomaalidu aad saameyn ugu yeesheen ma jirto cid raali ku noqonaysa adigoo shalay imaaday inaad dalkeeda siyaasadeeda aad saameyn ku yeelato dhaqaalaheeda aad saameyn ku yeelato in dalkeeda aad saameynta le aad ku yeelato ma jirto cid raali ka noqonayso ma jirto hal Soomaalidu inta badan Etoobiyaanka iyo Oromada markay soo galaan anagu waan diidayna waa iskariina Soomahan ma jirto in cid ama dad kale inta u tagtid aad dalkeeda aad la xukuntid ama saameynta le aad ku yeelatid inta Soomaalidu waxay ku biireen booliska iyo ciidanka wadanka saameyn aan caadi ahayn ay ku yeesheen marka waa lagu soo buraarugay ayabna ma in dadkaas ay iska qabtaan sida darteeda Soomaalidu meel walba joogaan waxaan leeyahay midooba cadawga meel walba aad tagtiin waa dalkiini sida darteeda Soomaalidu waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan madaxiina kor ha ahaado diintiina ku faafiya dhaqankiina sababtoo ah ma jiro diintiina ka wanaagsan mana jirto dhaqankiina ka wanaagsan Soomaali baan ahay dalkaygu waa Soomaali diintaydu waa diinta Islaamka waxaan ahay Soomaali kuwa qafka sareeyaan ka sareeya waxaan ahay Soomaali sankaan taagaa Soomaali baan ahay cadowgayga markuu magacayga maqlana afsi buu la geeriyoodaa Soomaali baan ahay libaax baan ahay ma jirto cid iga sareysa goob walbo aan tagana diintaydaan ku faafiyaa dhaqankaygaan ku faafiyaa Soomaali baan ahay san ku neeflaha waan u sareeyaa Soomaali baan ahay kibirka aniga layga bartaa Soomaali baan ahay cadowgu iga cabsada Soomaali baan ahay meel walbo aan joogana waan ku faanaa diintayda iyo dhaqankayga iyo dadnimadayda iyo Soomaalinimadayda calankaygu waa Soomaali baan ahay calankaygu waa cawaale Soomaali baan ahay midnimadan horseeda Soomaali baan ahay meel walba aan tagana siyaasadeedaan gilgilaa dhaqaalaheedaan gilgilaa wadankaasaan la wareega Soomaali baan ahay san ku neeflahan u sareeyaa Soomaalidu waxaan leeyahay adeeryaal wixii la idin soo target garaysaday ma aha inaad dhaqan huntiin ama akhlaaq huntiin ma aha dal walba dad akhlaaq hun dad xun way ku jiraan Soomaalidu laakiin meel walba ay tagaan waa dad saameyn leh dhaqaalaha saameeya siyaasadda saameeya wax walba saameeya middaana ma jirto dee cid raali ka noqonaysa sida aan hore idinku sheegay saas ogeeda waxaan rabaa inaad hal mid uun samaysaan inaad ceebihiina aad qarisaan inta badan Soomaalidu ceebahooda ma qariso iyada ay soo bandhigta war cid walba dal walba ceeb way leedahay midda anaga social media maxaan ugu badannahay
social media aad baan ugu badannahay dadka wadamada kale waxaad moodaa inaan kaga badannahay midaasi waa laga roon yahay sababtoo ah ceebtaada ayaa banaanka imaanaysa hadda anigu waxaa badhihi lahaa ii sheeg dowladdu wallaahi hala xiro tiktok gebi ahaanba waa tiktok markii aad u fiirisid tarafteenu dhaawacayaaba waxyaaba wax inta badan aan soo gudbino ma aha wax wanaagsan xitaa hadaa ku qorto tiktok soomaaliya keliya hadaa ku qorto waxaa kale ay isla markii kuu soo saaraya xitaa haddaad vibe inaad ku furtid taasna waa wax wanaagsan ma aha taraftaada isigaaga maanta dadku inta badan waxaa la iska daawadaa social media wadan walba dadku waxa uu yahay waxa uu ku dhaqmo waxa uu u badan yahay caadadiisa sharaftiisa dabeecadiisa halka mobilka kala soconaysa marka qofku uu Soomaali wax ka raadi Soomaali haduu waxyaabo magacyo u soo saarto markiiba ala yar fiican yahay marka waxaan leeyahay dawladdu waxyaabo badan ha kantaroosho soo hadaysan kantarooli karin gebiyahan dalka ka xirto midaas aan leeyahay hadii kale ayadteena sharafta inaga kuuka dadka soo bandhigaya ma hadii la dhaho bikirkaanka ama Kenyaatigan ama Ethiopiankan ayagoo hadii social media anaga ay buu leeyihiin laakiin inta badan ayagoo social media waxaan soo dhigaa laakiin anagu maanta hadii news ku yar u dhashay markiiba social media ka soo ordayna dadweynaha ogeysiinayna midaan waa aday ku dhibaysa dadka cid kale oo dhibaysa ma lahan sidoo kale waxaan halkan fariin ugu diray siyaasiyiinta Soomaalidu miyo maxaa ka qaldan siyaasiyiinta Soomaalidu macnaha ma garanayaan miya siyaasaddu qaabka ay u shaqeyso iyo waajibaadka ayagu saaran yihiin ma garanayaan miya markii siyaasadda dibadda la yiraahdo kama bahadlaan gabi ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu siyaasadda dibadda kama hadlaan dalka kaliya ay ka hadlaan hadii laba qabiil ay isdagaasho ama mid waxa arkaysa siyaasiyiinta markiiba soo qaylinaya qabiilkayga la leeynaya no adeer dalkan waxyaabo loo baahan yahay shay ugu horeeya oo dalkan ugu doortay waxa weeyaan inaad dalkaaga aad difaacdo oo ka difaacdo cadawga dibadda kan gudaha inta aysan gaarin aad ka difaacdo cadawga dibadda weerar nooc walba ha weerar afka hadii la yiraahdo iyo weerar gacan diida inaad ka difaacdo Soomaalida dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan inaad difaacdo waajibka ugu horeeya ku saaran kaas waajibka labaad waxa weeyaan inaad dadkaada aad kala qabatid laakiin hadii maanta laba qabiil is qabsadaan isla markii waxa arkaysa siyaasi soo qaylinaya qabiilkayga saas leeyahay qabiilkayga saas leeyahay kaliya ma aha inaad qabiilkaaga يعني قالوا تهاي دولة ولا هي قبيل بيكون سنتها لكن ما ها إن كلية ماشي أكون جت قبيل كلية إن ماشي وجود ما ماشي واحد كتير الدولة نمو أستانت أوه رئيسة لقى بقى إن كام قناته والدولة نمو وإن شرفت ضدك الصوماليين كبيرها على الدفاع كرتو وحن تصدق هكا أقول لي ملاحظة سيدا ملاحظينها يرزل الزراع ورنتي كأمسك سياسة أبسي معها سياسة واحدة سياسة الدجال معها سياسة واحدة siyaasaddu waa inaad markaa qofka ka awood badan aad ka heedan kartid si qiimo leh iyo si sharaf leh aad ugu jawaabi kartid loo baahan yahay laakiin hadaad aamustid ama yani ka cabsatid jawaab yar xitaa inaad siisid taas waxay muujinaysaa liidnaansho waxaad dhihi kartaa hadallo yani bulsho adag muujinaya karaamadaada ilaalinaya adigoo qofna hadaad cabsanaysid waa loogayahay Maraykan Soomaaliya dhaqaalaheedu saameyn weyn ku leeyahay لوجيا إنه كتير سنة هاي وعيا بدن أيضا كانوا إن قاركود بدن يعني المشتريات أي قرني ولوجيا مدة هذا ندي هذا لماذا ستة على ولا سكترة مركي هو الذي أقول أيضا كانوا العقل ووسي مركي هو الذي أقول إن دلك أنت سهيرة على السيو أو ده قفك أنت قفك وحكوسية يا ده مالين وقفكم يا قصب واي بدأ إنه دوت مركي هو رأينا على إنه بحنا hadayna u dhacdeen dawayna dheerku iska tiranaa oo aan dhulka aan isdhigan war madaxdooniyo madaxooda aysan hoos u dhigin madaxiina hoos u dhigin madaxiina kor u qaada umad baa turjumaysan sharaftooda iyo izigooda caruurta mustaqbalka Soomaaliyeed ayaad u tihiin kuwii u dhisi lahaa mustaqbal wanaagsan laakiin hadaad dhahdaan yani kama hadlayno ama jawaab lama siin karo inaan iska aamusnaa no dhib yar وسداد maxay tahay waxaas maxaa idin ku tilmaami karnaa anaga hadaan nahay mustaqbalka dalkan maxaa idin dhihi doonaa waxaan idin dhihi doonaa weeyashana dalkan soo difaacay iyo dhiiga uu soo xuray ma idin dhihi doonaa no anaga maanta mustaqbal waa la ogyahay weeyashana in dalkan ay si fiican u soo dagaalmeen
oo dalkan soo difaaceen oo dhiigood u soo hureen oo dhagax dalkan ay ku hureen waa la ogyahay in Soomaalidu u diideen in la gumeysado dalkan dowladdu wanaagsan way soo martay haddana way imaanaysaa oo waa imaan kartaa laakiin waa idinku xiran tahay mustaqbalkiina iyo sharaftiina iyo cizigiina inaad ilaalisaan waxaa kaliya ku jirta waa inaad gacmaha isqabsataan waa inaad cadowga ka dhiidhisaan waa inaad diidaan in magaca ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo waa inaad qab isku yeeshaan qofku wuxuu ka bilowdaa madaxda shacabku kaliya qofkooda waxba ma taro shacabka Soomaaliyeed waa dad qab weyn waa dad dhiig leh waa dad u taagan midnimada Soomaaliyeed laakiin kuwa gadaal inoo dhigay mar walba qabsanaya oo lidaanta ka musho waa siyaasiyiinta hadla afaleediin hadla haddaad cabsanaysaan oo aad ka cabsanaysaan inaad dalkan aad difaacdaan ka taga meesha oo waxaa imaanaya dad dhimashada diyaar u ah dad waxa meeshaan imaanaya baahida diyaar u ah aan ka cabsanaynin cadowkan dibadda ay kan gudahaba laakiin haddaad magaceena aad ku qaraabanaysaan oo meesha ku joogtaan haddama Soomaalinimada iyo sharafteena aad ka aamustaan waay madaxweynaha waxaa ugu daran ee lagula duldhaay waxay ahaayeen madaxweyne ma batid dalkaasi madaxweyne ma lahan how is that possible inaad ka aamusid waxa soo kale marna macquul ma inaad dhahdeed waa la dhintaa laakiin si sharaf leh baa loo dhintaa dalkaygu dhaqaale buu leeyahay horumar buu leeyahay Soomaalidu meel walba ay tagaan way saameeyaan dhaqaalaheeda ay saameeyaan awood baanu leenahay dalkeenu sharaf buu leeyahay kuwa sharaf dacwadaas inuu tilmaameen iyaga sharaf aysan lahayn ay kartaa ma ahan in madaxweynahaasi oo maanta yani madaxda caalamka ugu weyn uu ka mid yahay inuu hadal noocaas uu ka soo yiro waa wax aad loogu xumaado you can say that ma dhacay laakiin sharaftaada ilaalisay qofkaas ma ihiya dhacday laakiin inaad cabsataan oo aad aamustaan dhammaantiin xitaa warqada ka soo saari weyseen sidee ma ku noqotay